aw gudubna bishka ku xiga wargeyska the standard arinta uu ka qoray barasaabka wajeer abd axmed shalay waxa maxkamada raafanka magaalada nairobi ka socday kiiska yaala arinta ku saabsan barasaabka wajeer oo august 8deedii 2007 doorashadii dhacday laakiinse dhawaan ay ahayd markii maxkamada sare ay sheegtay in doorashada dib loogu laabto sababtuna ay ahayd shahaadooyinka barasaabka oo aana sax ahayn laakiinse shalay maxkamadda ayaa la isugu tagay looyarada barasaabka wajeer fred ingatia iyo tom masharia ayaa waxa ay ku biireen sidoo kale kamau karori iyo mahad somane iyagoo IBC dhinaca axmed cabdulaahina waxaa ka socday axmed naasir cabdulaahi doorasho adageen ahayd waxaana la sheegay in abriil la filayo in jajmentiga uu soo baxo horta fu-aada waxaa weeyaan garyaqaan sare axmed naasir cabdulaahi markuu shalay maaragtay dhiibayay markuu shalay ka hadlayay ama uu soo afjarayay doodiisa ayaa wuxuu ku soo koobay 8da agoosto sanadkii hore doorashada dhacay ilaa laga gaaray 8da agoosto governor-ga wajeer ma haysanin shahaada jaamacad axmed naasir saasuu ku soo daabiyay okay wargeyska qaybta ugu horeysa ugu dambeysa ayuu ku soo dhaa axmed naasir cabdulaahi mar uu dooday axmed cabdulaahi wuxuu yidhi yes august 8deedii ma uusan haysanin wax shahaado degree ah oo uu electionka waan arki doonaa natiijada ka soo baxda arrinta ku saabsan barasaabka wajeer oo warbaahinta dalkan kenya ay aada toddobaadyadii ugu dambeeyay u hadalayay se meel waliba aad joogtaan arooriya suuban